harad baan u goonaa salaad ma tukanno dharma ma idanno baqti baanu halisunahay baqti marka hore way idin baryaynaa idinkii ilaahay ba waatu weyna biyo noogu tala gala halkan waa kaamka barakacyaasha ee beeluducil abuhooda ka xiga dhinaca baal uuna jiro 7 km kaamkan ayaa waxa dagan dadka ku xoolay waayay abaarta dhaca Soomaaliya telefishiga caalamiga CBO saaka boqdi ayaa waxay noo sheegay inay ka jirto xaalad isagoona kaamka lahayn baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada caafimaadka iyo goobaha biyaha lagu kaysado dadkii halka degan oo la hadlay telefishiga caalamiga CBO ayaa waxay noo sheegay inay ka jirto baahiyaha u kala duwan waa kuwan iyagoo ka hadlay aanu nahay dadka masaakiinta ee baahanaa ee beeluducil jooga waxaanu idin ka baryaynaa dadkiina caawiyo oo akhriyo dunka ilaahaydan caawiye oo loogu daran haraad haraad iyo hoylaan barkad ma lihin xirfad ma lihin taangi waxa nagama taro waqti ifriday waqti war waa oomanahay waqti wal waxaan loogu daran hoylaanta haraadka looga daran waxaanu ilaahay ka baryaynaa iyo idinkaba sida biyo noogu talagali lahaydeen waxa wareeyo waa biyo adduunku wixii ku nool yahay waa biyo wixii aan noo qabataan ilaahay idinku garab galeyna biyo noogu horeysiisaan oo ama barkad noo qortaan ama xirfad noo samaysaan ama ilaahayba wax kaafi noo samaysaan yaanu idinka iyo ilaahayba ka baryaynaa wax sulcisan baanu leenahay wax bukaanu leenahay wax iltaal daran baanu leenahay waxaan ragba ku shaqalahayn baanu leenahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxa ilaahay noogu kaarigtaa inaan noo keentaan oo noo soo dadaasaan biyuhu marba ayib lagu waayaya marbaanu shilinkaba waayayna marbaana waxbaba haysan waa isqabqabsanaa waxba isma dheerin adduunka wax la arko biyaha u wacan waxa noogu darani waa biyaha haraad baanu u goonaa salaad ma tukanno dharma ma idanno baqti baanu halisunahay baqti marka hore way idin baryaynaa idinkii ilaahay ba waatu weyna biyo noogu tala gala hoyga ka daran hoyga ka daran dawada ka daran dhaqtarka ka daran ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaanu ugu soo horeysiisan biyo waxa ka horeysaan dawada ku xiga waxa ku xiga hoyga waxa ku wixii nafaqo leh wixii nafaqo leh wixii taa daran bariis qaar baan xunin ilaahay goobay mariiska ma cuno la xixda ma cuno wixii jilicsan waan ahayn ma cuno ragna iguma shaqalaha waxa jilicsan ha leeyo waxa baahan ha leeyo waxa maatada ha leeyo daanalo arxama arxan waa ilaahay la soo gaaro haraadka noogu dara wax walbana waa u baahanay dawo biyo hoy hanti intada xaqab kala hantida hantida waxa nool una moodina hana loo soo dadaalo dadaal waa ka ilaahay dadaal waa ka ilaahay dadaalka hana loo soo daada umulaanu leenahay qaarin maqaar foolan ayaanu leenahay tawagal waa ka ilaahay tawagal waa ka ilaahay waydiin mahadnaqaynaay xaq biyaha waa wulitaan mid booyad ku doonta iyo mid ilaahay meel kale wax ka siiyaba intaa ka bacdi kaamka uu baahan yahay adeer waa wax waa la siiyaa laakiin uu baahan yahay maanta waa Ramadaan raashin jilicsan iyo teendhooyin iyo wax walba uu baahan yahay waa xilli roobaad baahida kaamka waa badanta dhan kastaba ha loo raaco xagga raashinka xagga biyaha xagga hoyga mid walba uu baahan yahay aad iyo aad bay loogu jilicsan yahay waa loogu jilicsan yahay haddaad aad u wariya tahay warka fuli waxaan joognaa indhabiga beeluducil baan ku noolahay haraad baan ku cabsoonahay haraad hooy xumo haraad cuntada rabadaanta way nagu adag tahay waxaan doonanaa walaalahayo inay soo gaaraan in ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo khasbo kaliya islaam ba ilaahay inuu noo soo khasbaan doonanaa waanu liidanaa haraad baanu liidanaa hadii hadda roobku helana anagu waa oomanahay meel bay aan ku shubana ma lihin riig ma lihin barkad ma lihin waa meel bacad oo la degay maanu anagu joognaa waxaanu doonanaa de walaalahay inay noo soo tubeecaan noo soo tubo raacaan baanu Najee Maxamuud Salaad telefishka caalamiga CBA magaalada Abuhood.